kulan ay yeesheen xubnaha gudiga fulinta iyo golaha dhexe shalay iyo maanta ayaa waxa isku shaandheen lagu sameeyay xafiisada heer deegaan iyo qaar ka mid ah gobollada dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya shirkan uu hoggaaminayeen gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya mudane maxamed rashiid saad iyo gudoomiyaha kuxeenka xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ahna madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne cabdi maxamed cumar walaan wasiirada ayaa waxa ku cusub madaxweyne kuxeenka dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane xamdi aadan cabdi maraayaha guud ee wakaaladda dakhliga ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya maxamed rabiic xaaji cabdi qadir Harun Yusuf Abdi wasiirka gaadiidka iyo ganacsiga iyo warshadaha ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xafiis ku cusub waaqibka dawladda oo ah xafiiska horumarinta sayniska iyo tiknoolajiyada ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaan loo magacaabay mudane Ibrahim Cali waxa kale oo xisad mudan in xafiiska ka hortaga iyo diyaar garowga masiibooyinka loo magacaabay mudane Cabdullaahi Garbo halka xafiiska ka horumarinta farsamada ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya loo magacaabay mudane Maxamed Xasan Bilamiig halka xafiiska horumarinta magaalooyinka loo magacaabay Jamaal Faarax Mooge haddaba guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya oo isku shaandheyn lagu sameeyay kabinetka dawladda deegaanka Soomaalida iyo gudoomiyasha gobollada qaar ayaa waxaa kulankan yeesheen golaha baarlamaanka ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hoggaaminayay afhayeenka golaha baarlamaanka ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Maxamed Rashiid Saaq isla mar ahaantaana la hor keenay saddex ajendo oo kala ah deegaani oo dalahaanba doorashooyinka degmooyinkeenna iyo maamul magaalooyinka dib loo dhigay ansaxiibtii dib u dhigid waay midda labaad ansaxiinta xafiis cusub xafiis science and technology oo nooga daray xafiisyada deegaankeenna midda labaad waay midda saddexaadna isku beddelka ama isku shandheynta xubnaha kabinetka dowladeenna xafiisyada deegaankeenna iyadoo ugu horreyn laga dooday dib u dhigista doorashooyinka degmooyinka deegaanka maadaama degmooyinka dalka doorashadooda dib loo dhigay dood dheer falanqayn kadib waxaa la isla qaatay in ansixinta dib u dhigta doorashada degmooyinka deegaanka dib loo dhigo ilaa iyo waqti dambe waxaana la gudagaday ajendaha labaad oo ahaa isku shaandheynta golaha kabinetka ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulada degmooyinka deegaanka waxaana ku sharaxaad ka siiyey golaha baarlamaanka ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya gudoomiye ku-xigeenka xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ahna madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne cabdi maxamed cumar si haddaba aan shaqooyinkan u sii wadno waxay u baahan yihiin inaan reshafal samayno reshafal aan cid maanta halkan aan leenahay ninkaasaa xun ninkaasaa xus laakiin tacticaly xeelad iyo maxaan ku rahay strategically inaan maxaan ku rahay mashagaashag un aan saas ku sameyno goor mi noo qorshaysnaa intuuna imanin waxa weeye maxaan ku rahay ahaa reservu laakiin maalinba meel bay ku sidii maalinba waxay ku sidiibaysaa wax noo qorshaysnaa oo nu isla qaadanay oo miiska yaalay oon hore ugu sii shinayba isku shaabeyntani insaan la isugu shaandhay ee wax shaqsi loogu danaynayo maxaan ku rahaa ama shaqsi kale maaha dhanka kalena kabinetka deegaanka ayaa soo dhaweeyay isku shaandhayntan waxayna bogaadiyeen isku shaandhayntan uu xisbiga gudo dargelinayo howlaha shaqo ee shacabka loo hayo iyo qorshayaasha horumarineed ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya uu bulshada u fidinayo reshafalkan aan sameynay waxaa weeye mid isbeddel ballaaran keenaya deegaankeennu hadda wuxuu ku taagan yahay waddadii horumarka isbeddel ballaaran wuxuu ka keenay caafimaadka isbeddel ballaaran wuxuu ka keenay biyaha isbeddel ballaaran wuxuu ka keenay beeraha iyo wax soo saarka isbeddel ballaaran wuxuu ka keenay shaqo abuurka waxaana tusaale noo ah kulli madaxweynaha iyo feenka aad uga shikeeyay sidii aan uga gurmanay abaarihii waxay muujinaysaa awood aan u leenahay dadkeena waxqabadka ka sakow disaster ka imanayana qaabka looga gurmanayo waxay muujinaysaa awoodda deegaanku u leeyahay hadda hawlaha halka maraya iyo awoodiina adkaatay halka maraysa oo ayuu sii dardargelinaya xawligii uu ku socdayna oo ku sii dhaqaajinaya oo speedka iyo kor u qaadayaba aaminsanahay natiijadana hadda hayna tu ka ballaarana wuu keenayaa reshafalka hadda aan samaynay waana mid saxa reshafalkan aynu hadda aynu sameynayno waxa way hadda ka hor shaqooyin badan oo xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan aan ku soo qabanaynay ba jiray dhanka horumarka dhanka nabadgelyada iyo dhanka maamulka suuban marka haddana waxa weeye qorshayaashii noo yaalay inaan sii xoojino
وأمد كم ذا وين الرشافل سمينه وينسكو بدل له محيه هيد حبني حفيسة هرمركة يا حفيسة كلام إنه سير قيبت محيه هيد كابين هيد كوكله إنه ينسكو بدل له وأنا قرشياش إنه يا لإنه نسيح وتشنه شقينك إنه يا لهذا ينسوية مركة وينسو ذا وين النا رشافل كان سمينه وأمد هرمركة ينبت قلية ذا aynu maanta higsanay in gaarnay lagu sii adkaynayo een waana mid sii xoojin doona siina dardar gelin doona een horumarka aynu ka gaarnay ama shaqooyinka aynu ka qabanay dhanka biyaha een dhanka buundooyinka dhanka jidadka marka guud ahaan waxa la dhig kala reshuffle-kan waa reshuffle een aad iyo aad u sii xoojin doona siina dardar gelin doona hadii Ilaahay idaaho een shaqooyinka ino dhiman marka waxaan leenahay waa mid aan soo dhaweeyneyno waa mid aan aad iyo aad u taageersanahay waana mid ku dayasho mudan cid walbaana halka ay joogto ay ka sii anba qaadi doonto ay ka sii dardar gelin doonto horumarkeena waxayna cod buuxa ku ansixiyeen golaha cabinet-ka ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaana gudmay halkaas lagu dhaariyay xubnaha cabinet-ka cusub ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdiraxmaan Buux TV Star caasimadda dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya magaalada Jigjiga